aniga waxaan aaminsanahay inaysan ahayn dad soomaaliyeed inaysan ahayn ay yihiin ilmihii etoobiyaanka ay ku dhaleen deegaanadaas heer koonfur galbeed waa dad soomaali ah waa dad la yaqaano waxaan leenaha walaalahayn heer koonfur galbeedow raalli ahaada kun iyo kow jeer raalli ahaada waa hadalkaas waa hadal wiil yar ka soo yeeray waana alad itoobiyaanka ilmahooda ahaayeen inay waana ognahay annaga gobolada ilmo badanoo etoobiyaan ku dhashay maanta soomaali iska dhigaayo oo dhahayo maaalyiradaa etoobia walaalahan waay waa rabna dhahayo waa hadal gaf ah waa hadal xun hadal ma aha nin mas-uul ah agaasimo ah dad matala inuu hadalkaas ku hadlo waa hadal meelka dhac ah waxaan leenaa hadalkaasna waa daba joognaa waxaana raalgelin ku bixiaynaa afka beelweynta mudulood bismi illahi raxmaan raxiim shirkayga jara-id caawa waxuu u daaran yahay warka soo yeeray wiin la yidhaaho agaasime bashiir mucalin ugu gafay heer koo fur galbeed inaan caawa anigoo ah caaqilka beelaha mudulood aan raaligelin ka siiyo walaalaha hadalkaas gefka ah ku dhacay ee heer koon fur galbeed eaan ihaaho warkaas ma aha hadal leesla qabo eewaa hadal shaqsi yiri bashiir waa wiil keligiis ahoo wiil oo shaqsi ah waxaan raaligelin igu siihaynaa afka beelweynta mudulood waxaan leenaha hadalkaas hadal u qaadmo ma aha heer koonfur galbeed waxaan ogsoona her koonfur galbeed dowladnimada heyrkay ka joogaan iyo sy u jecel yihiin dadkooda iyo deegaankooda waxaan leenahay ma aha heer koonfur galbeed ina dhammaantood loo tiiriyo inay yihiin itoobian heer koonfur galbeed waa dad soomaali ah waa dad la yaqaano waxaanleenahay walaalahayn heer koonfur galbeedow raalliaad kun iyo ko jeer raalliad adalkaas waa hadal wiil yar kasoo yeeray waana qalad qalad hadoo dhacan sidiis waa laga daba tagaa anagana waxaan ahay dadkii bashiir ehelkiisaa qaraabadiisa ahaay hadalkaas <muchas> xumaanta badan lamarkaan dhegaysanon waxaan gu-aaminay inaan si deg deg ugu jawaabno walaalaha heer koonfur galbeed culumo iyo waxay leeyihiin waxgarad siyaasiyiin xildhibaano madax cid kasta oo hadalkaas bashiirka soo yeeray dhibsatay waxaan leenahaa walaalahaynu raali ahaada boqolkii tu art ku raali ahaada adalkaas waa hadal gaf ah waa hadal xun hadal ma aha nin masuul ah agaasimo ah dad matal inuu hadalkaas ku hadlo waa hadal meelkadhac a waaale adalkaas waa dabjoognaa waaaa raaleli ku bi afka beelweyna dlood walalralaad ab halka kala hadlo madaxda dalka oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud ra-iisal wasaar xamsi cabdi bare waxaan leenahaa madaxda dalka waxaa la rabaa cidda mas-uuliyadda loo dhiibayo in la oga hadda qof iska hadlayso iyadoo mas-uul ah ee intaasoo qofood mas-uuliyaddooda hayso ee agaasimo dhan ah mas-uuliyadaas intaas leeg hayso in dad dhan e meel ku nool la yaqaano dadnimadooda iyo inuu intaas yiraaho

cid kasta oo hadal gaf ah amasadka dareee culeysn wa walba dowladnimada iyo walaalnimada ka weyn waaa rabna in aad dowladnimada nagu garab siisaan waaa rabna ia dowlada federaalk a w swabaalakalti waarab ill meelokale i dowlada dhinaceedloo bat madawne cabdai laftareen iyo madaxda dalka وحي حوغا مدمدو اح حال لغو لقو وغل وحال لما يكراواي سوماليا اسكونا هاي عيد كاليا لو تيرين عيد يا لآذن يال لآذين وحرب اني هادل كيزي هادل كيغ انتا اسكو سيمو وحي غالاد هايو دعاني انا انا اللي وقات وان انا انا الهو آن إله. ولا لها ينو يكو جرهال اهذا وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته